muuse biixi cabdi ayaa xilka qaadis magacaabis iyo beddel ku sameeyey qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan sida lagu sheegay wareegto gorloood ka soo baxday xarunta madaxtooyada somalilan wasiirada uu ka qaaday xilkii hayeen ayaa kala ah cabdiqaadir iimaan warsame oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi jibriil wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarhsiinta iyo tiknolojiyadda sheekh cabdirasaaq xuseen cali albaani wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo ooqaafta cabdi cismaan cabdulle dhegaweyne wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga afartan wasiir ayuu muuse biixi ka qaaday xililkii wasiirnimo ee ka hayeen xukuumadda uu hogaamiyo wareegtada uu xilka kaga qaaday mas-uuliyiintan ayuu muuse biixi ku yidhi sida aada la socotaan xilka qaranka ayay debcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo oo taariikhda maantaaan idinka qaado oo xilalkii aad qaranka u hayseen waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aada hayseen xilalka qaranka dhinaca kale waxa uu muuse biixii ku magacaabay areegtooyinkan uu maanta soo saaray mas-uuliyiintan hoos ku qoran axmed yuusuf idris cawaale waxa uu u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda isgaarhsiinta iyo tiknolojiyadda axmed aadan buuxane wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska أحمد محمد ديري عجى وسيرك وسارد دا غرشين تي هرمارنتا قرنكا عبد السلام غبراي محمد فارح وسيرك وسارد دا هرمارنتا يا مالقشكا علي حسن محمد كامع وسيرك وسارد دا ورفافين تا وعيقلين تا يا سليمان يوسف علي كوري وسيرك وسارد دا هرمارنتا بيها محمد حاجي عدن العلمي محمود وسيرك وسارد دا دين يا وقافطة عبد الناصر محمد حسن بوني وسيرك وسارد دا حليلك يا قلايا شيا دستورك. raabi cabdi maxamed maxamuud wasiirka wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha saleymaan cawad cali bukhaari wasiirka wasaarada gaadiidka iyo horumarinta jidadka axmed maxamed habane wasiirka wasaarada horumarinta beeraha saasi waxaa laogu yidhi digreetada uu maanta soo saaray muuse biixi cabdi ee kasoo baxday xarunta madaxtooyada somalilan digreetadan baa noqonaysaa digreetadii ugu ballaaneyd ee uu ku sameeyo muuse biixi xukuumaddiisa bilhii lasoo dhaafay